يونس أحمد يونس حقيها عيارها حزب المعارض كي يودني يوحى وكالي حريق عبد المالك موسى علدون يسوق نصيده كرات ليلي حنانك الله مري حريق جوريا عبد المالك موسى علدون وحنا وشيغي إن شاء الله حقنا الكعم بارينو حريق شرعي ترها ولوك يستي صحفي الصنفلة عبد المالك شو موسى علدون وكثير من الصحفيين تسمالي لان أحمد الصنفلة حريق وحنو عارقنا شرعي ترها مركي كوبات marka labaad ee waran lama soo qabsan qabashadiisi Cabdimaalik Sheekh Muuse Cordoon oo waran maxkamadeed lama soo qaban marka labaad waxa dhacday in magaaladiisi burco laga soo qafashay oo laga soo habeen madow gaadhi madow lagu soo hortay marka saddexaad nabarro ayaa ku yaala oo ilkaha ka jajabeen qaarkaha ka daateen nabarro wajiga madaxa dib badan loo geystay een waxaad moodaa Soomaaliland in xarraalinta iyo boolisku noqdeen awoodda koowaad ee aan sharciga ilaalin waxa loo baahan yahay sharciga iyo qawaaniinta dalka loo hoggaansamo qofka muwaadinka hadii laga cabanayo ama sharciga uu baahan yahay hay'adaha sharciga loo maro weeyaan een xarraalintu waxay doonaysaa iyo boolisku waxay doonayaan in qofka sida xoolaha xabsiga loogu hayo بلا شرعي مركا عبد المالك وحلو هايستا وحوي هذا الكيسي يو ارتيسي حريته هذا الكو عبري وحق له مواطن كو دستور كو حق السيي انو وحنا دليلو وحنا تاغيرو مركا صفة على صفة شرعية لو مري حرق عبد المالك وحوي وصفة شرعية درا حنو باقينا دتك سوق فاشي برعك سوق فاشي ساق دحا riyaday ee suuqa dhex riyaday ee waaralaanta ku soo xiray in xurriyadiisu soo celiyaan waxa ay jalay tolo markii maxkamada gobolka Muroodo Jeex la keenay in gudoomiyihii gobolka Muroodo Jeex maxkamada gobolka Muroodo Jeex sheegay in ninka burco lagu celiyo ee waaralaan aan lagu soo qaban karin dadka ee naxtarna la geeyo marka waxaad moodaa sharciyigi inay booliska xaraalinta ku tumanayaan waxaan leenahay booliska xaraalinta gaar ahaan booliska ha ku kalifino shacabka reer Soomaaliland in ay iska kiciliyaan waayo maalin walba marka dulmi iyo dhibaato u geysataan dadku way kacayaan oo ibni aadan oo bashar way diidayaan marka waxayna ognahay maanta mandaqadan ay ku noolayn xasaasi tahay dictator badan oo 30 sano iyo 40 sano ka badan dadka cuna qabatay iyo xadhig iyo xabsi isku dareena inay meesha ka baxeen oo ay fashil ku dambeeyeen oo ka xabsi ku dambeeyeen marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland booliska xeraalinta in ka daayaan dadka cuna qabateynta xadhiga iyo xabsiga lagu wado hadii kale waxay maan doonta in foorida iyo fiintu isqabsato oo dadku banaanka u soo baxaan oo sikin celiyaan waayo dadku ma ogola xadhig dadku ma ogola caburin dastuurkuna uma ogola dadka in la xiro oo la caburiyo biduuni sharci sharci darro aan ahayn qofka waa la xiri karaa waa la xabsi karaa waa la xukumi karaa laakiin sharci loo soo maraa xariir maxamed qosar star tv hargeysa